xisbiga talada dalka ahi ee kulmiye ayaa iska difaacay eedeymo maalintii shalay uga yimid labada xisbi mucaarad wadan iyo cid oo ku salaysnaa in la kala diro ama tirada xubnaha komishinka la kordhiyo. axmed cabdi dheere oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga kulmiye ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay boqolkiiba boqol ku kalsoon yihiin shacabka iyo xukuumadda xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. yay muddaba imika inaanu saddexda xisbi labada xisbi mucaarad iyo saddexda xisbi qaran inaan wada hadalla noo socdeen wadahadalladaas oo ahaa la xidhiidha sidii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay noogu dhici lahaayeen. meel wanaagsan baanu isla soo gaadhnay, waa wada hadlaynay, toddoba qodob baanu dhigannay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid. toddobada qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodobba la xidhiidhaan doorashadu sidii ay u dhici lahayd. labadii qodob ee ugu horreeyey oo ah komishanka in la kala diro oo uu xisbiga wadani soo jeediyey, horena jawaabtiisa aanu u bixinay ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo kala dirista komishanka qaranka. maanu aqbalin, waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga kulmiye, dad badan oo adduunka ama shacabka reer Soomaalilanna nooga markhaati furayaan doorasho ka dhacda Soomaalilan, doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay inoo qabteen komishankanu oo ay abaalmarin mutaysteen ka mutaysteen shacabka reer Soomaaliland. Sidoo kale guddoomiyaha labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdi dheere waxa uu caddeeyey in ay diyaar u yihiin in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay waqtigoodii aanay marnaba ka dib dhicin, xukuumaduna ay diyaar u tahay. waxaanu caddaynaynaa maanta doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo fooddo inagu soo haysa haddaanu nahay xisbiga kulmiye inaanu diyaar u nahay inay dhacdo waqtigeedii, haddii ay dib uga dhacaysana waqti yar, walow imika muddo fara badan ay naga tagtay, yar oo laba bilood amba bil ah inay dib uga dhacdo oo ay waqtigeedii noogu qabsoonto doorashadu. shacabkeenna u baahan dimuqraadiyadda inay horey noogu socoto oo ay dhacdo doorashooyinka isbeddelkii muddo fara badan, muddo dhaafka ah, labada goloba ay muddo dhaafka yihiin. waxaanu ku codsannaa walaalaha iyaga iyo xisbiyada mucaaridka ah inay nagala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi noogu dhici lahayd. xukuumadda iyo xisbulxaakimka waajibaad baa saaran. waajibaadkaa saaran waxa weeyaan inay diyaar gareeyaan adduunkii ku bixi lahaa doorashooyinka iyo saaxaddii lagu qaban lahaa doorashada inay diyaar gareeyaan. labadiiba waa ka diyaar. waxa ogeydeen intii ugu horreysay ee doorashada ee lagu qaban lahaa inay xukuumaddu bixisay oo komishanka u gudbisay. haddaan dib ugu noqdo komishanka muddadiisii waxa u hadhay muddo sanad iyo dheeraada, intaa doorashada wayna ugu qaban karaan. axmed kulmiye, kartan TV, magaalada Hargeysa.